kulanti wacano wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa jeneraal Kenneli Baaxida geeska, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii buenu idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya uu soo qabanaysa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani, faad yaasiin xaaji daahiri wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada boosaaso iyo xubno musharaxiin ah oo magaaladaas ku sugan ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinta wararka Libaaxyada geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada hadii jeer sida joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino. Noqod daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeenna. daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragtidii. Waata aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada. Ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduunya aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid waxa uu dugsiga Al-Ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa, baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al-Ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo. Fursadaha idin hayso xarunta Al-Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah, barashada hingaada carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilowno sida hordhac warkeenna aad ku daawateen. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo qabanaysa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo qaban doonta islamarkaana xabsiga u taxaabi doonta madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani, kaasoo loo arko in carqalad weyn uu ku yahay hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo dalkan ka hirgelinaya aragtiyo shisheeye ku salaysan taasoo ah in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo muddo bilooyin ah uu ku sugnaa Nairobi uu kala shiriyey sidii loo carqaladeyn lahaa hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. siciid cabdilaahi dani oo loo arko in uu khatar ku yahay xasiloonida iyo jiritaanka soomaalinimada ayaa waxaa la sheegay in qorshahan ay si hoose u wadaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in dani la qorsheynayo in dabin siyaasadeed lagu soo qabto, isagoona qorshe u yahay in xabsi guri looga dhigo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani ayaa amray guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka puntland inaysan tallaabo dhinaca horumarka u qaadin dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo ay jirto in caqabad weyn ay ka haysato guddigaasi maamulka. madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani dardargelinta howlaha hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani ayaa waxaa loo soo jeediyey eedo liddi ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya waxay se suurtagelin kartaa in si deg deg ah howlgalkan loo fuliyo gacantana lagu soo dhigo, iyadoo uu qorshe u yahay in howlgalkan la fuliyo inta aan la gaarin doorashada guddoonka golaha shacabka oo la aaminsan yahay in khatar xooggan uu ku yahay guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya. madaxweynaha maamulka puntland oo gacansaar la leh Imaaraadka Carabta ayaa aragtiyo aan u wanaagsanayn soomaalinimada ka hirgeliya guud ahaan deegaanada uu ka arimiyo maamulka puntland, taas oo uu gebi ahaanba ku lumiyey shacbiyadii uu lahaa markii loo dooranayey madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani. dani oo uu han siyaasadeed kaga jiro hogaaminta Soomaaliya ayaanan u muuqan mid hadafkiisa ka salgaari kara hannaanka iminkan wax u wajahayo marka la eego sida ay ku doodayaan dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan si gaarash ugu haya arrimaha maamulka siciid cabdilaahi dani uu hogaamiyo.
markana hadii aynu eegnaa Fahad Yasiin Xaaj Daahir ayaa gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan la taliyaa amniga qaranka Fahad Yasiin Xaaj Daahir ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee labada gole ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ku soo dhaweeyay la taliyaa amniga qaranka Fahad Yasiin Xaaj Daahir oo u tartamaya kursiga tiriskiisu yahay hoob 86 oo ay deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee maamulkaas ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fahad Yasiin Xaaj Daahir ayaa markii uu gaaray Beledweyne waxaa halkaasi loogu sameeyay soo dhaweyn heerkeedu u sareeyo waxaana durba uu gudoomay shahaadada musharaxnimadiisa iyadoona ay ku weelinayaan socdaalkiisa xubno saaxiib dhowla ah Fahad Yasiin Xaaj Daahir oo talada Soomaaliya saameyn xoogan ku leh Fahad Yasiin Xaaj Daahir ayaa qorshuhu yahay in maalinta bari ah uu si rasmi ah u xaqiijiyo in uu ka mid noqday baarlamaanka 12aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxna loo badinayaa in doorashadaas uu ku soo bixi doono Fahad Yasiin ayaa intaa kadib la qorsheynayaa inuu tartamo xilka gudoomiye ku xigeenka 12aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka u dhunduleela siyaasadda ay aaminsan yihiin inaysan cidna ka xigin Fahad Yasiin Xaaj Daahir inuu hanto xilkaasi Beledweyne oo maanta uu qarax ka dhacay ayaa waxaa markii uu gaaray Fahad Yasiin Xaaj Daahir si weyn la wareegay ammaankiisa ciidamo diyaarad looga daadgureeyay magaalada Muqdisho oo si gaar ah loogu talagalay inay u sugaan amnigiisa kuwaas oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ciidamada duufaan oo wata gaadiidka nooca gaashaaman ee dagaalka ayaa la sheegay inay u galbiyeen guri looga diyaariyay meel aan sidaa uga fogeyn garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Doorashada kursiga hoob 86 ayaa dhacaysa xilli kursigan shaqsigii ku fadhiya 4 sano ugu dambeysay ee Faarax Shaah Cabduqaadir uu dalka ka maqan yahay kadib xaalad caafimaad uu soo wajahday. Roble ayaa ku guuldareystay cadaadis xoogan uu saaray gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in la hakiyo qabashada doorashada kursigan waxaana gabi ahaanba ay qaadaceen gudiyadaasi inay u hoggaansamaan amarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoona Fahad Yasiin Xaaj Daahir oo xiran koofiyadda nabad iyo nolol uu si toos ah u tagay maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Markana hadii aynu eegnaa wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin musharaxiin oo han kaga jira oo tartamida ka mid noqoshada baarlamaanka 12aad ee golaha shacabka wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulka Puntland ayaa sheegaya in qarax nooca miinada ah uu ka dhacay magaaladaas waxa uuna sababay qaraxaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa ayaa ahaa miino lagu aasay marfash ama goob lagu qaylo oo ku taala agagaarka isgoyska la yiraahdo maqaska ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulka Puntland qaraxa miinada ah ee lala beegsaday goobtaasi ayaa waxa ay ku soo aadisaa xilli magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulka Puntland ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo si weyn u daneynaya inay u tartamaan kuraasta taala magaalada Boosaaso. Boosaaso waxaa ku sugan xubnaha ugu cadcad ee u tartamaya kuraasta taala halkaasi wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ambassador Jamal isaga oo halka ku sugan waxa uu ka wadaa magaaladaas kulamo kala duwan inkasta uu dhalil xoogan ka muujinayo hanaanka gudiga doorashooyinka maamulka Puntland ay u shaqeynayaan saaxiibada qiimaha badan oo rarkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka General Kenneth Libaaxida geeska aad ka daawanayseen way nagaynta ku maasantiin daawashada warkan midkiis xintii dib u kulmi doona nabaadiina qiyaaray.